وإناد إلهي تلسارته ومن يتوكل على الله فهو حسبه قفك إلهي تلسارته إلهي سبحانه وتعالى وكافقي سكفلا أو كافين يا إلهي سبحانه وتعالى توكل كنا وحويان قلبي قاقو إنو إلهي كحر ناضه و إلهي سبحانه وتعالى أكر جين يوحك استئو وناقه إلهي سبحانه وتعالى أكسق يوحك استئو نباطا إلهي إنو كالدفاعه و إلهي كعليه وحويان أذوث قئي كالسوني قلبي قاقو كقبه إلهي إنو ككافين يكون يكوشر مركزنا التي مادد أسبابتي شرعي أهيد وإلهي سبحانه وتعالى كوتشي ديي إن الاتماد إلهينا أتلى سارتي سبحانه وتعالى رمين تمقع عن إلهي سبحانه وتعالى قفك الرمين أيو وإلهي إنو الكافي يهي الرمين يوحا كتنا لنا يمرها وكقرنا يوحا ويان كو قفك مركو أغاد إلهي إنو الكافي يهي متك كافينا يا إنو يا بلاد أدنك كافينا يا أو كإلالنا يا خير أن أسقو أقفل نصينا هيا مركو قفكو سيدا أغادو وحكو كافتوما يا إلهي وحنك كافتوما يا إنو إنسانك يا خلقك كالما يا معونة أكسو وكا النبي قيل صلى الله عليه وسلم ومن استكفى كفاه الله قفك إلهي كدكت إلهي متكفلا وإلهي إنو كافيو ويديسته إلهي سبحانه وتعالى وكافنا يا تحدي كوغوتي ماضو أرين كاغا وحا أوديبتا أو بندغتا إلهي سبحانه وتعالى الكافي أساق أياه أساق أقور ديبو أو إلهي أبندغو ولذلك أدونكي مؤمن كاها ويلكي دلي رضعها أو إلهي سبحانه وتعالى رميي مونا نهين أدون بني آدم ليهي وحو أها أحد إلهي أدونو أح أو إلهي رمي قصدي ديريت في صحيح مسلم وحويان وحين بريسا إلهي سبحانه وتعالى إن أنت لصارنا وأغان إلهي إنو نباتك استونك كافنا وأين آمنه وقلبك إنو كوينات مركي ويلك يركع وإلهي رمي بقرك كافر كعها وضدك كورنا يعنى ربكين أي اسكهري مادين قصدي ديريت أو أمر إنت لك حيو بورها ماشى وقول دارين لقى صوتوره هداون الدين كاكلابا أو ماشى وقول سرئيس انتل لجيه اللي يكلابا أودي دي أو أي ربان إن الدمعان إن كتوران أسقون إلهه يري إلهه إجا كافي بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت إلهه إجا كافي واحد أنت إلهه إجا كافي بورتي انتي دق عقدي وحلا وحي عدو صارنا أسق ربان يكسر ردان أي داتين أو بابين أسق أبد بعدينا او يميدو بقرك او يمي او يرى او صاحب بضع ضدك ان كو قدر او اسونا او يرى الهي با ايغا كافيه سبحانه وتعالى مسنكو وكلا انتو اديبي او يرى بدا جايا بدا دخيده ماركا مريسان دونتا كتورا هدو كلابن وا يدين كيسا هلكا ماركاي مريان او ديده انو كلابتو مسنا او كعليا كلمتي او كدعايساي اللهم اكفنيهم بما شئت اله واحد دونتي ايغا كافي او دونتي واخ ويانتي غدونتي ايغي اي بدو لقدي اسغي او لوغين يا كليغيسنا ويم و هو الهي كو ويديستا مغعيسا الكافيه انو ككافيه شرطه وقصدي معروف كاهيدو دهر وها لغا قادنيا ميرها لغا غورنيا مغعان وها كميدا قفكا دينتا لغو ليهي او دينتاس عليس اي كو هايستو او عاج كعجز انو بخيو الهي انو اتضرع الهي انو ككافيه عليس كهايستو نبينا صلى الله عليه وسلم حديث دير من حديث علي بن ابي طالب هيو نمبر نمبا ويمد علي مرغاسو وخه يري دين با لايغ ليهي ادون بانahay خولها سان لايغ قوراي هدان كينا ان كو خوروبahay منا اودو وا كعجز ايغو كالمه مرغاسو علي بن ابي طالب رضي الله عنه وخه كيري الا اعلمك كلمات علمنيهن رسول الله ميانا كبرهاي ما كبرا كلمات رسولك إلهي أنيغا إبري لو كان عليك مثل جبل صير دينا أداه الله عنك هذه دوشا هذا اللي يقول لي هي الدين لك بورها رير طي أي دقان يصير لي له بورها واوين
oo dadkaasi ay degaan deyn la'eg buurahaas hadii lagugu leeyahay ma ku baraa duco ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadaya haddaad ducada akhrisatid. Markaasuu wuxuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika waagninii bifadlika canman siwaak. Ducada akhriso. Deynta lagugu leeyaha buura hadday tahay ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa gudaya waana kaa qaaday. Ducadaas ayuu akhristay ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryay waana ducada cadiimka oo ah allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika. Ilaahow xalaasha aad isiisay igu kaafi oo xaaraamta iga kaafi. Waagninii bifadlika canman siwaak. Fadliga aad leedahana ilaahow igu deeq. Wixii kaa soo haray ilaahow iga deeq. Xalaasha aad isiisay ilaahow mid igu filan oo aan uga kaaftoomo wax kale ilaahow iga deeq. Fadligaagana ilaahow igu deeq oo kheyrkaa iga deeq. Wax alla wixii kaa soo haray iga deeq. Ducadaas ayuu bar. Haddii ducadaad aad akhrisatid qalbi khaashicana ilaahay aad ku baridid deynta lagugu leeyahay oo aad bixin weyday ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa gudaya. Faraj ayaana ilaahay kaaga furay. Sidoo kale waxaa muhiim ah waxa weeyaan inaan ogaano magacan ilaahay subxaanahu wa tacaala alkaafi ah. Waxaa ilaahay ku weydiisanaysaa ilaahay inuu kaa kaafiyo sharta ay kula maagan yihiin hebel iyo hebel iyo hebel cidda ku dulmisa. waxaa leedahay allaahumma kfinii shara fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan. ciddii ku dulmisay oo dulmi kugu haysa ilaahay baad ku weydiisanaysaa magaciisaas. ilaahow adiga kaafigahan kugu weydiisanaya iga kaafisid sharta hebel iyo sharta hebel iyo sharta hebel uu ila maagan yahay ila doonaayo. walidaalika nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kaana idaa khaafa min rajulin aw min qowm. hadduu ka baqo qof nebigu oo inuu shar u soo wada uu ogaado ama qoom uu ka cabsado nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam allaahumma innii ajcaluka fii nuxuurihim wa acuudu bika min shuruurihim. ducadaasaa nebigu akhri jiray. qola hadduu ka cabsado ducadaasaa nebigu ku hurgay jiray. ilaahow shartooda ku cel, ilaahow shartoodaan kaa magan galay, ilaahow subxaana wa tacaala naga difaaco, naga kaafi. ducadaasaa nebigu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. thiqada ilaahay qofku uu ku qabo ayaana waxay keenaysaa dhibaatooyin badan oo lala doonahayo hadduu ducadaas ilaahay ku baryo ilaahay inuu kaga kaafiyo. nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo geed hoostii jiifa saxaabadiina ka kala tageen ayaa nin reer baadiyaahi u yimid oo gaal ah. seefti nebigoo geedka saaran buu ka qaatay, galka ayuu kala baxay, waa la dul istaagay. markaasuu wuxuu ku yidhi man yamnacuka minni, maanta yaaga kaa difaacahay, yaaga kaa difaacahay, seeftaadi anaa haysta, waan ku dul taaganahay, cid kula joogtaa ma ay jirto, yaa iga kaa mancinahay. markaasaa nebigu yidhi allaah. mar labaad buu ku celiyey yaa iga kaa mancinahaya allaah. mar saddexaad buu ku celiyey allaah. seeftii baa gacantiisa ka soo dhacday. markay seefti ka soo dhacday ayaa nebigu qaato yidhi man yamnacuka minni, aniga yaa iga kaa mancinahay. markaasuu yidhi wax iga kaa mancinahaya ma jira, maxaa yeele asagu ilaahay ma aaminsanaa, ilaahayna ma rumaysna. laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam qis meel dheer oo kamaala ayuu ka gaaray thiqada iyo kalsoonida ilaahay ku kalsoon yahay. qofka mu'minka waxaa la rabaa isagoo asbaabta la imaanaya masna inuu ilaahay tala saarto oo qalbigiisa mar walba ilaahay subxaana wa tacaala inuu tala saarto marnaba aysan qalbigiisa ka bixin. waxyaalaha yaryarka oo asbaabta ah uu haysto inuusan ku kadsoobin baa la doonaya. wuxuuna barayaa magacan oo kale in qofka mu'minka ah ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogaado oo rumeeyo inay soo martay mu'miniinta xaalado kala duwan oo ay khatar galeen oo ilaahay subxaana wa tacaala ka kaafiyey sharta acdaada. mawaaqif kala duwan oo qur-aanku inoo sheegay oo mu'miniintu ciriiri ay galeen oo ilaahay subxaana wa tacaala uu kaafiyey. waxaana khayru mithaalin noo ah qisadii bader. cadadkooda muslimiinta intuu la ekaa
iyo intii gaaladu ay la ekaayeen muuminiinta oo aan dagaal ku soo tala gelin iyo gaaladii oo dagaal ku soo tala galay muuminiinta oo deegaankoodii ka soo fagaaday meel go'doonana jooga dhinac kastana gaala ay uga hareeraysan tahay wax u soo maciinayaana aynan jirin ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda ciriiriga markay galeen ayaa nebiga sallallaahu calayhi wasallam in badan markuu ilaahay baryahayay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bithalaathati aalaafin min almalaa'ikati lmunzaliin miyaynaan idinku filnayn in ilaahay idiin soo diro gurmad malaa'ig ah saddex kun oo la soo dejinahayo oo ciidana ilaahay inuu soo diro miyaynaan idinku filnay bal fiiri ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriirigaa markay galeen sidaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala shartii acdaadooda uga kaafay bal waxaad eegtaa ghaswatu alaxzaab oo toban kun oo gaala isku soo bahaysteen inay muslimiinta jirid gooyaan oo munaafiqiintii munaafiqnimadoodii la soo baxeen oo xaaladdii khatar ay gashay oo halkaa kalxamaha dhuuntii naftii ay soo gaartay oo ciriiri iyo cabsi weyn la dareemay oo xaalad adag lagu jiray ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ilaahay baryeen oo ilaahay ay ku kalsoonaadeen oo waxay maciin ka sugayeen alle keligiis u ahaa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala acdaadoodii oo dhan ilaahay jabiyey waradda allaahu aladiina kafaruu bigayrihim lam yanaaluu khayra wakafa allaahu almu'miniina alqitaal wakaana allaahu qawiyan casiisa ilaahay ballanka marnaba ka bixi maayo quwadda ilaahay iyo ciziga ilaahay iyo awoodda ilaahayna daqiiqad kati iyo saacad kasta waa kula joogtaa adiga ayaa waxa weeyaan yaqiinta ilaahay aad yaqiinsan tahay iyo thiqada ilaahay aad ku qabtid ayaa daciif ah oo hoosay bal ufiirso fii saxiixi albukhaari cabdullaahi ibnu cabbaas wuxuu yidhi xasbuna allaahu wa nicma alwakiil kelimaddaas qaalahaa ibraahim calayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar markii dabka lagu riday ayaa nebi ibraahim yidhi xasbiya allaahu wa nicma alwakiil markay gaaladu isku soo bahaysteen ayaa ku yidhaahay nebigu yidhi sala allaahu calayhi wasalam iyo saxaabadii xasbuna allaahu wa nicma alwakiil ilaahayna waa ku xifdiyey subxaana wa tacaala waana ku badbaadiyey waana kaga kaafiyey adduunkan koonkaa ilaahay baa maamula insaankan daciifka ah maamulka uu hayo iyo sharta uu kula doonahayo iyo tadbiirta uu maleegahayo waa daciif waxaa korkiisa ka maamulahaya awoodda ilaahay iyo tadbiirta ilaahay ayaynu kulligeen ku socona maamulkan ilaahay ba haysta walidaalika bal fiiri annaar lam tuxriq ibraahim calayhi salaam dabkii lagu riday nebi ibraahim oo intaas oo muddo alla shidahayay ibraahim mausan gubin yaa damiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala qulna yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa ibraahim waa laga deshay baddii weynayd oo fircawn laqday iyo ciidamadiisii muusa calayhi salaam waa dhex maray kuma qarqoomin mana aysan laqin bal u fiirso alxuut lam ya'kul yuunus calayhi salaam mallaygii weynaa oo badda gunteeda yuunus laqay maunan cunin mana taabanin tadbiirta bani aadamku ay samaynayaan iyo waxa ay maleegayaan iyo taladooda wax yaroo kooban yaynan ku muruggelin yaynan hammi ku gelin ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo isaga keliya tuug oo isaga keliya bari oo isaga arrimahaaga u bandhigo oo qalbigaaga duruufaha iyo xawaa'ijta iyo dhibaatooyinka ku haysta ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruc oo aana uleylka intaa soo kacdid ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku kaafinayaa waana xaqiiqo isagaa ilaahay alkaafi ah alaysa allaahu bikaafin cabda miyuunan ilaahay ahayn mid addoonkiisa ku filan cidda aa ka baqaysa ilaahay ka maganka culayska ku haysta ilaahay inuu kaa qaado weydiiso ilaahay subxaanahu wa tacaala jira la'aanta ku haysta ilaahay cudurka inuu kaa kaafiyo kaa qaado ilaahay weydiiso baryahaas iyo tuugmadaas waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan oo aan haysano qofka muuminka hubka uu haysto uu ku dagaalamayaa waa ducada iyo baryaha iyo tuugmada iyo tadaruca ilaahay uu muujinaayo yayna ku murugelin gaaladu waxa ay haystaan iyo waxay awood sheeganayaan iyo waxa akhbaarta aad maqlaysid qofka muuminka ah maadaama ilaahay u rumaysan yahay faallaahu waxdahu huwa alkaafi jalla wacala allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghina allahuma acizza alislaama waalmuslimiin waadilla alshirka waalmushrikiin wadammir acdaaka acdaa addiini yaa qawiyu yaa caziiz
اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اكفنا شرهم وشر الظالمين جميعا، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.